dadalkaynu badbaadinanay nala haysteen mooday soo waa dad wadooyinkii 19kii taaganba waayahay taa halkaasaa kaga tegaya dagaalkaasi iminka sida lagu sheegayo hadda ma socdo laakiin lama kala foga shan inoo nool waa la kala hayaabaa la leeyahay dhimashiyo dhaawacba waa jira labada dhinacba ninka hore haba jeclay reer yuuris halkaa waa lagu dilay oo weliba dilkiisa aan cambaaraynayo oo sifaha la soo sheegayo sifa khaldan wada la isu taagay ka isu taagay wuxuu ka helayaa aanan garan inaan xumaan aynaanu ka helaynin sabab de ummada isugu horkeenaya aanan garanayn حسن با وي هي سولو وري صوص ورغه شير غري يغه شير غري بريس ان وليبا قولدا موسى اسماعيل ودد اشتاغتي عنبار بان دوشا كتوريا وايو وحن مودي دد البحا او سو جيره او دينا عينو سكن لا هيستا او سياسه دهان دينا عينو سكن لا هيستا او وحي نو اسك ناويلين لا هيستا لكن سو موسى اسماعيل ودد هيرمي خيلغان ودا تاغان باكي ورميه دان سياسه دينا دينا عينو سوتو غرانين ورميه دان دنت اينو لين هاي غرانين ورميه دان ددك اينو مخينينا ولاالينا غرانين ورميه دان وحي نو ودني غرانين ور وحي خيلغاد ودد تاغنت ور مخاكو غيني كا ودد مريا maxaa ii sheeg hadhaacday oo dil ku dhig ma soo qabatay ninkii dilay ma wada maleedahay waa kan ninkii ninka dilay say xaaladu saabkoodo waayahay anigu dagaalkiina waan cambaaraynayaa oo dilka waan cambaaraynayaa oo dadka reer miyiga ah ee halka isku dilaya wadooyinka taagan ee jaahilada ah dhammaantood cambaariya nacdal baan isugu dareynaa waayo waa dad reer miyood hawshaanu ku jirnaanu ku dadaalayna u xiiqsanahay iyo isbeddel doonkaanu ahayn fashilinaya oo cagaha goynaya oo iyagu annaga dagaal nagula jira war markaad maanta habar jecliya habar yooris dagaal ka dhex wado soo fekerkaanu wadnay inaad dagaal kula jirta soo moogin weliba waxaan la yaaba ninka garxajis ee habar yooris dadka runta waa loo kala sheega ee habar yooris yaanu islaa isbeddel doonkaanu waynaanu islaayn maanta kursiga kula tuntunsada oo waxaa meesha idin fadhiyana ku bedela oo nimankaas ilaayn badan bay leeyihiin kursiga laga ilaaliyo kursiga geeyay iyagii wadooyinka noo taagan warbal cilmiga ilaahay ayaga hore ee garxajisow muuse ismaaciil iyo habar yuunis bariin la moqof mahamiya qoladii ciilaf way tubnay bay noogay ee halkaa hawshu intaas soo sanadood socotay ee waxaynu aragnaa kuwa kale wadooyinka tag maalin hore dhir udurxmiinay walaalayaal nimankaasi dilay maanta dhir yuuniisii dilay ma waa aragtaan dee miyaanay siyaasadiiyo waxaynu u socono reerku la haysan maxaa khaldan maxaa khaldan waxay dadkan jaahilada waayahay maanta waan dhegaysan karayaa nin habar jeclaa ayaa nin habar yuuniisa wadda isu taagay waayo waxaan odhanayaa maamulka ayaa soo diray maamulka fashilmay ayaa soo diray waxay raadinayaan dagaal habar yuuris iyo habar jeclo ayaan odhan lahaa laakiin habar yuuris baa habar jeclo wadooyinka u taagan bal adigu cilmigane wareedhe garxajisow wareedhe habar yuurisey goormaa ilbaxaysaan walaalayaa goormaa ka waantoobaysaan dagaal habar jeclo iyo habar yuuris dhexdooda laga raadiyo mise adigii baa wadooyinka sii taagan oo diyaara sida igu maqaalaa dilka ninka reer yuuris waxaa ka dambeeya baa laygu yiri waa sida igu maqaalaa waxa laygu yiri nin qaanimo qaad walaalayaal ka dambeeyo muuse ismaaciil baa laygu yiri ma hubo layba soo qalada qiyaama laakiin waxa laygu yiri niman noocaasa ka dambeeya waa fahmi waay waxa oo isagaaba wada 300 kilomitir oo ilaa iyo burco iyo ilaa ceeri gaabo ka dhexlo waa habar jeclaa dhow dhex marayaay muxuu ku falayaa colaadda ninka qaad walaalay waa iga degi weeye waay qaad walaal siyaasad buu ku socdaa anuu qaad walaal waan soo maraa de waxay ku siyaasad iyo qadad bay ku socon jiray sidaan wada 300 kilomitir reerkan dhex marayay aan inta yara shishe ugu dilaya sawdhigan soo maraya 300 kilomitir hadhow sidaaba waxay caqligal maaha waa iga degi weyn laakiin waa sida igu maqaalaa nima qaad walaalaba ka dambeeyaa igu ninkan dilkiisa oo kalifay waayahay qoladaad habar yuunis bari ee muuse ismaaciil maalin hore ninu durxmiye bay iska dilay waa siyaasadaanay la haysan dhinacay nuu soconaanay la haysan caqliyanba wadadaanu bislaanin wadadan waxaynu raadinanaba garanayn wadada kaliya wataba waayo maantaga nin reer yuunis oo wada iska maraya oo weliba degaan iyagu joogaan dhex maraya ayay dileen baa lagu leeyay waayahay war ninka habar yuunis ee maanta doonaya dil habar jeclo
inagoo doonayna dalkao dhan inaynu badbaadino, inagoo isbedel doona, inagoo wax isku hagaajinaynay, inagoo wax badbaadinaynay. Waraad baan kuu salaamaya iidoo weyn hadar gacaliyo, wallaahi waa ka cadhooday ilaahay. Weliba dee habar jeclo dhidhi habar yoonisa magari xajisa wadadiisu taagta waa la aqbali lahaa oo waxaan odhan lahaa wow maamulkaa soo diray biji tashbalisa awladda magari lahayn. Waxaan odhan lahayn maamulkaa soo diray, kaalkaa joogaa soo diray, hallagu raad joogo, laakiin nin habar yoonisa oo gari xajisa oo aanu wadno oo isbedel doona oo aanu tahayn waddanka fashilmay ku badbaadiya oo bal walaaladiinii in badan yidhi war kursa nalaga ilaaliye dee aanu fahmi weynay dee aana waxba diidaynina war bal kursiga geeyo hadalkaana sababtana aanu islahay bal ka waran adigii baa wadda taagan, adigii baa cagaadna goynaya, adigii baa dagaal nagula jira, bal imikaano garaad oo miskiin miskiin dhalay sidaan u dagaalama, adigii baa abdiraxmiin wadda u taagan, reer yoonis wadda u taagan, bal cilmigaagan akhri adigu nooce u socota noocee u socota walaalayaal, marna dagaal baa nagula jirteen markaanu soo dhawaano aadeen la qabtamay, mardhowna waxaan isna habar jeclaa noocodiin weydo codbaa waa guxibo siyaasaddeenniba madax yacagaha goynaysa. Cambaar baa dusha uga tuurayaa nimanka Muuse Ismaaciil, weeru geeya Muuse Ismaaciil, wuxuu yidhi ninkaasi cadaacalka badan wejigaa gubay, cadaacalka badan jooji wejigaa gubay, qofkani calaacal badanaa wejigaa gubay, oo inaad ergacal iyo haddaa khalalka ka hortagaya ma igwaka waa reermiyi calaacalka badan waa reermiyi, istixliil baa ku jira, adeeg baa ku jira. Garan maayo walaalkaa runta u sheeg wuxuu dhici, garan maayo diyaargarowga horta diyaar noqo runtana u sheeg waa reermiyoodana wala calaalay waa reermiyi waagalalakaa badan waa dha waa dili oo waddaanu isu taagnay oo waa xagani oo waa kaxaysan wallaahi waa laylayna waa reermiyinimada eg waa jaay waanu bislay dabadna waa inuu dil walaalkiiu dilayo ku faanaa, waa inuu mid kale wadda isu taagayo ku faanaa, waa inuu qaar wax tuumanayo ku faanaa, waa inuu calaacalka jooji wala dhammayaya dadka waa geelii buu wadaa, qodigii buu sitee, dhingadii buu sitee, habeedii buu leeyahay. Waayahay waxaan leeyahay waryaalaheen iyo warbiliisiga sheergarayo reer ceergaba dadkaa jaahilada qurunkaa qurunku dhalay ee halkaa jooga anaanu kala abtirinan u sheergaraya biliis dagaalkaasi iminka waa qaboobay, hase ahaatee lama kala foga. Waxaa leeyahay walaalayaal, ilaahay bugina burcad haysu mariyo, ilaahay kiina khaldan khaladkiisa hatus, ilaahay haysu kiin sakhiro wallaahi wabillaahi oo tollaahi dad guna baa usoo indhiyegtiin, dad guna ayaa usoo indhiyegtiin. Weliba waxaa la yaabay anugu ilaa runta ilaahay sheega buuri Muuse Ismaaciil maalo horena nu duruxmiina bay si khaladaysa gadireen bil baa laga sugayay ninkii inay soo qabtaan. Maantana dagaal baa dabadna dhaco weydinkii ogaayo dagaalku ninkaasi u dabay socday, miyaanay taagatooda banaanka ka soo aqsoona wardeed horey inuu khaldanay wixii dambe khaladay laga ilaaliy, oo aanay dadku sida anigu adimiirkii u gareeday aan wax isweydiiyey meenay wax isweydiinay. Maantana eray nin reer yooni soo wada weliba iyagu joogaan maraya iska dileen, oo nin axmed faarax biciidaana dhaawacaan dagaalkan. maantana arrinta dilka ninkaa ayuu ka dhacay, dabeedna udurxmiinka diyaarsanaa baa soo kacay, kadibna dagaalkan kaliya mushkiladan baa dhacay. War miyaanan idinku odhan maamulkii fashilmaa ka faa'iidaysanaya? War miyaanan idinku odhan marka ay idinku bilowdaan waa laydin xaabaynaya? War miyaanan idinku odhan isbedel doon baynu nahay? War miyaanan idinku odhan saddex sannadood baa haba jecliyay haba yoonis wax leedo laynooga waramaya aynu soo abtarro? War miyaanan idinku odhan waan ilbax? War miyaanaan idinku odhan isbedel doon baynu nah? War markaad adigii maanta wadda taagan tahay sidaan kuu galaa, sidaan kuu galaa Muuse Ismaaciilow markaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kula wado, ee haddana adigaad wadada taagan tahay, ee aad Udurxmiin iska dishay, ee aad reer yoonis wadda isu taagtay gurigaagay maraya, weliba meesha ayagaa degan baa laygu yihi, ee aanad gobonnimo iyo dadnimo iyo ragaranayn iyo siyaasad iyo qidadaynu ku socono iyo dariiqaynu raacayna ku yahay, ee aad weli kaxaliya waddo, ee aad wadda taagan tahay xilliga ninka intaana dilin waad qaban karaysay, waad soo jeebayn karaysay isaga iyo ninka kaleba, tolkii baad u keeni karaysay haddaad wax kaga cabanaysay, laakiin inaad iska dishaa sow qalad kugu cad maaha, soo inaad dagaal habar yoonis iyo habar jeclo ruux aysan maaha, soo in aad ilaah iyo waxaynu doonayno dhammaan ee siyaasadda dagaal kula jirta sow maaha, sow maaha walaalayaal, sow maaha.
taalkaasaan kaga tegayaa halkaa wixii ka dhacay dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya. Waanaanu ka xunnahay, waana wax dagaalka iyagaanu ku jirnay ee aanu Muuse Daacuun iyo maamulka uu fashiliyey iyo ummaddaa deriska ah uu isku dhidhinayo ee uu doorashada kaga dhuumanayo waa waxa idinkuna uga darteen oo wixii Muuse wadayba ka xun waxaanaa wadan. Waayo horaan idin ku yiri Muuse hadduu dagaal dhulbahantiyo habar jeclo waayo wuxuu baalayaa mid habar yoonis iyo habar jeclo ama gay xajis iyo habar jeclo ayuu baalayaa. Ka waran haddaad adigii dariiqa u xaadiso wuu isku xaabaynayaa. Waayo dad kale la dagaalamaysa habar jeclo maamulkii fashilmay bay dhinaca saarayaan oo isku deeyeendii dabeedna waa la xaabaynayaa anaguna waxaa raadi kamini ama adaa maamulku dhinaca ku saaraya aduu ku xaabaynayaa saad habar jeclo ula dagaalanto oyna suluubiyo odaygii kale iyo ka yareka luumaysiga ku xigeenka kee Muuse Ismaaciil iyo waxna la idin soo dirayaa ayayna gaafaadhiyo dabeedna waa la isku kiin xaabaynaya dabeedna waxa la waxaanu wadnay iyo isbeddelkaynu doonaynay cagahaad goynaysa ilaa reer miyiba tamaylan u socona ma garanaysa xilligaas aad wada taagan tahay ka war xilliga ayaad wada taagan tahay oo nin tolo wadada maraya wada u taagan tahay oo saacada wadadaadii marayo tolka ayaad wadada u taagantay ka war waad soo qaban karaysay qaadkaad ka qaadi karaysay wax kaloo dhan baad samayn karaysay laakiin inaad disho maxaa kugu kalifay inaad disho maxaa kugu kalifay lama garanayo lama garanayo waa inaad dadaalkaynu wadna cagaha goynaysaan waa inaad idinku dagaal beelahan walaalaha a baadhaysaan si maamulka fashilmay ee caguhu go-een ee dalkaynu u dhiibnay aa noocay tahay inoo wadin ee meenta qaawan ee beenta kala iibinaya suu inoogu sii fadhiyo dee dad bay tihiin maamulku dabada ka wado oo idinka ayaan gal xajisow dhinacnaba u wada soon oo ilaahay ba idin afgaranayndii biliisiga sheergare waxaan idiin sheegaya waan idin canaananaya wallaahi wabillaahi oo tallaahi waan idin la yaabay lama yaabin dilka dhacay lama yaabin inaa wadinaa in dil dhaco lama yaabin in mid hore dhacay waxaan la yaabay ummaddan horta taariikhda aa wadada taagantihiin ee nintolo u taagantihiin oo wada maraya weeye waxaan la yaaboo kale waxaan aynu wadnaba inaydaan garanaynin ee aynu u socono inaydaan garanayninba ma wadani baa dagaal kula jirteen ma siyaasadeenno dhan baa dagaal kula jirteen ma kaaha wadani ku dhowaaday baa diidaysaan ma Muuse ayaa la jirteen macnihiina waa macno sidee horaan idinku yidhi Muuse hadduu waayo dagaal dhulbahantiyo habar jeclo dagaal habar yoonis iyo habar jeclo bilaabaya oo baadhaya ka warna adigii haddaad wadada u xaadaysay ood maalin nin duruxmiina tooganayso dabeedna dagaal bilaabmayo maalinna nin reer yoonisa wada iska maraya aa tooganayso dabeedna dagaal bilaabmayo dagaalka maalinta hore wuxuu ka dhacay nin duruxmiin oo Muuse Ismaaciil dilay kan maantana wuxuu ka dhacay duruxmiinka iyo Muuse Ismaaciilka maanta isku soo celiyey wuxuu ka dhacay nin reer yoonis oo halkaa maraya oo Muuse Ismaaciil iska dilay waa soo qaban karaysa duruxmiin baad u geyn karaysa haddaad wax kaga cabanaysa waad soo qaban karaysa ceeligaaba ku soo xiri karaysa hadduu gab galay oo gab jiro gab jirana la yimu shibi adigu markaa dagaalkaagan habar jeclaa bal Muuse Ismaaciil oo aad raadinaysaan ama habar yoonisa walaalayaa bal dhexbaan oo ilaahay igu ogiyey bal ii sheeg adigu dagaalkan habar jeclaa kula jirto bal ii sheeg aad muddooyinka u taagan tahay qorshahaagu waa mid nuuciya siyaasadaynu u socono ma garanaysaan miya waxaynu raadinayna ma garanaysaan miya ninka meesha inoo fadhiyo ma garanaysaan miya dalka dhan ee la baabiyeynu badbaadinayna ma garanaysaan miya ayaa dariiqa inuu socono ma garanaysaan miya walaalay waxaan idiin sheegaya reer ceerigaabo dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya maamulka halkaa ka jira ceerigaabo hadday ina xaaji nuurti hadday ina istibir tahayba waxaan leeyahay war arrintaasi degdega u soo abjara Muuse wasiiru halkaa u dirta wasiiradaasi labadaa dadka way isku xaabaynayaan ilaa iyo kuwa wadooyinka taagan waxa laga yaabaa in Muuse wato Cabdiraxmaan ay dagaal kula jiraan iyo siyaasadaynu wadano garanna maayo sabab ay dagaal habar jeebay habar yoonis iyo habar jeclo wax yeesaynayaan oo u baalayaan bil amarka ilaahay dagaalka habar yoonis iyo habar jeclo wuu ka dhiga fudud yahay moodaa dagaalada kale oo wadadaad moodo markooda horeba laga shaqeeyay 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 saddex sanadood marka nin habar jeclo habar yoonis disho ama habar jeclo nin habar yoonis disho si saayida bay dadka dhaguhiisu taagan waayo xaafad khaasa baa saddex sanadood ka shaqeynaysay dadkan sidii la isugu dhamayn lahaa waxaasaynu ka shaqaynay idinkuna dee waa wadan oo gogosha u xaraysan odaga fashilan siduu uga sii shaqaysan lahaa dadkan jaahilada ee taariikhda arkaysan wadooyinka taagan waxaan leeyahay dilka cambaar baan dhakada uga tuurayna weliba dad iskuma jiree
sida warka aan ku hayo Habeer Yunis oo Muuse Ismaaciil waa markii labaad khaldan oo labada dagaalba ka bilaabmayaan kaaymanka socdaan ninkaas oo ka dhacay wadooyinka sida uu leey sheegayo kii maalintii horena deenuna Duruxmiin oo bilsi mootaraayo cidna loo soo qaban waayay wixii dambe dhacay buu ka dhacay marka ma garanaysan miya meeshii uu socono ma garanaysan miya dariiqaynu hayna ku yahay ma garanaysan miya siyaasadeenu ku socono ma garanaysan miya ee sababta u diraadinaysan walaalayaal dagaal halkan dhexdeena ilaa cod baynu isku ogeeyay siyaasad iyo dariiq inaynu qaadnay